gudoomiyaha ururka haweenka degmada qardho oo booqatay kaamka buulo qodax oo ay ku soo barakaceen markaasi dadkii ka soo barakacay abaaraha dalka ka jiray ayaa kormeerkeeda waxa ay ku indhaindhaynaysay xaaladda dadkaasi. waxaana warbixinaha muurtaasi ku saabsan qardho ka soo dirtay qadra waabare ciise oo qardho ka soo waranta. kormeerkan ee gudoomiyaha haweenka degmada qardho cambara maxamed ismaaciil ay ku maraysay goobo fara badan oo ka mid yahay kaanka buulo qodax ee ku yaala duleedka magaalada qardho, uguna kurgelaysay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka danyaraha ah iyo dadka ay dhaafeen xoolihii ee ka soo barakacay baadiyaha magaalada qardho. kormeerkan gudoomiyaha haweenka degmada qardho cambara maxamed shirtag ayaa waxaa ku weheliyey isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka karkaar sahre siciid jaqanaf, waxaana kormeer kale u tegay xaafadaha ku yaala magaalada qardho kuwaas ay ku sugnaayeen dad danyaro ah oo ka soo xirooday baadiyaha magaalada qardho iyo weliba dad waayeel ah, caruura layl daran, xanuuna kala duwan. ugu dambeyntii gudoomiyaha haweenka degmada qardho cambara maxamed ismaaciil ayaa warbixin ka dhageysatay dadkii ay ku booqatay goobahan kala duwan ee kormeeraysay. cumarow, marka lix qoys baa tiin soo maa may lix waa ka badan ahlow ma intana sheegaya inta hadda lix waa ka badan intaas waa dadki soo xorooday waa gartay. maxaa degma ahaan degmadu idiin keentay oo haddaad baadiyii ka soo xorowteen xoolihii idinka baxeen? degma ahaan iyo dad ahaan iyo daris ahaan iyo islin ahaan maxaa laydinka keenay? xoolihii baydi ka dhammaaday? xoolihii. haye, adigu hadda intee u mulan tahay? afar. haye, xaafadaha cidi maydin ka timi oo maydin soo maydin yimaadeen oo maydin maydintaa kuleeyeen oo wixii wixii iyo maydin keen keenay cidi idin timi ma jirto? marka qolyaha hay-adaha qolkana idiin dhiseen iyo musqusha xaafaduna wixii kaararhiyo miya wakaararka wallaahi haddeen midaan shaqayn oo sanadka oo haddeen muddo laga fadhiyo aan la sugay kaasaan waxay maxay ahayd arigii marka maxaa idin ka haray? arigii wax aduga aan la sheegin laba caruura hayaaa ari hadduu cirkaa maro ari lixdan xoolii baydi ka dhammaaday? wixii ilaahay keena waa alxamdulil yaa wax idin siiya marka reerahaasaa wax idin keena oo idin siiya qaraabada ah xoolihii dhammaadaba hooy meeshaanaan iska joognay guryahaan dad ehelinlooyi dad helaale guryaha idin siiyey waa gartay alxamdulilah wixii ilaahay ina siiyaan ku cunaa. imise qof baa tiin gurigan inta ku nool? gurigaan hadda sideed qof baa usoo hiyata. haye, saddex qofna banaankay jidaa. haye, qabar hadda waaba laga soo daynahayo waa qucaan baa lalahaa kormeerkan gudoomiyaha haweenka degmada qardho iyo isuduwaha wasaaradda haweenka gobol karkaar ay ku maraayeen goobo fara badan ayaa wuxuu imaanayaa xilli abaaro baahsan ka jiraan dalka soomaaliya, taas oo saameysay dadka iyo dunyada. waxaana la arkayaa dad iyaga xoolihii ka dhammaadeen ee soo gaaraya gudaha magaalada qardho. khadra waabari ciise, african cable tv, magaalada qardho.